Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Soomaaliya Axmed Muumin Seed ayaa waxa kama jiraan ku tilmaamay war uu hore u baahiyay guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Soomaaliland Faisal Cali Sheekh. Warkaasi oo ah inay dalka ku soo wajahayeen roobab, duufaanaya dabaylo wataa. Hase yeeshee Axmed Muumin Seed, wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Soomaaliland, wuxuu sheegay inaanay jirin wax khatar ah isla markaana duufaanaya dabaylo oo ay wataan roobabkaasi. Aan dib u eegno hadalkii guddoomiyaha hay'adda kaydka raashinka ee ahaa inay dalka ku soo wajahayeen roobkaasi duufaanada wataa. Waxaanu jecelnahay inaanu shacabiga reer Soomaaliland la wadaagno xogo ku saabsan dhinaca saadaasha oo ay hay'adaha caalamka ee saadaashu ay sheegayaan 8-14 saacadood ee soo socda inay jiraan roobab dabaylo wata oo la filayo inay ka yimaadaan dhinaca waqooyiga badda India, suqadara ay soo maraan, Puntland ay soo maraan, qaybo badan oo Soomaaliland runtii ay gaadhaan iyaga oo roob iyo dabaylo meelaha qaar dabaylo wata. Saas darteed waxaanu ugu baaqaynaa shacabiga soo socda in roobabka la filayo saadaaluhu ay sheegayaan la filayo inay roobabna runtii ay wataan oo laga filayo gobollada Sanaag, gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal ilaa iyo muxuu ahaa Salad. Waxaan uga digaynaa runtii kalluumaysatada iyo maraakiibtu inay ka taxadaraan badda oo iska ilaaliyaan muddada uu dabaylahaasi ay socdaan oo khatar gelin doona nafta dadka wata iyo hantidaba runtii khatar gelin kara. Sidoo kale waxaan uga digaynaa dadweynaha meelaha xeebaha lagu dabaasho meelaha godan ee biyomareennada noqon kara inay ka fogaadaan, sidoo kale meelaha daadadku ay maraan inay ka fogaadaan. Markana waa kan wasiirka beeraha Soomaaliland oo sheegay inaanay jirin wax khatar ah oo ka dhalanaysa roobkaasi, isla markaasina aanay jirin duufaano ay wataan roobkaasi ay yihiin kuwa caadiya. Runtii beryahan dambe aadeen muxuu ahay dabayshan loo bixiyey geti inta badan xagga badda badan Hindiya inagaga timiya lagu sheegay inta badan runtii inaga wax saameyn badan inagu male. Haddaan laga tegin waxa roobab yar oo aad u aan aad u badnayn ayaa waxay ka dhaceen baran iyo ergaabo iyo elefimbi ka dhaceen roobabkaas. Roobkaas roob iska caadiya ma wax dhibaata geysan bay ahaayeen. Meelaha ku dayo Saaxil iyo waxa u badan Sareel galbeedka ee Soomaaliland roobkaasi, laakiin inta badan markaanu eegnay saaka saadaasha aan aad u eegnay haba yaraato wax dabaylaa iyo wax duufaano ay wataan ma jirto. 8-14 saacadood iyadna soo socda ama 12 saacadood soo socdana waxaa laga yaabaa inuu roobku ilaa galbeedkan Soomaaliland soo gaadho, xagga galbeed inaga soo gaadho. Laakiin roobkaas waa roob yaroo qabow oo dhulka qaboojinaya, laakiin aanan wadanin runtii wax duufaana iyo wax dhibaato dadka u geysanaya. Waa markii ugu horreysay oo laba mas-uul oo hadalka ayaa xukuumadda madaxweyne Biikhi ay iskaga jawaabaan warbaahinta, isla markaana midba uu war gaara siiyo bulshada kaasi oo ku saabsan duufaanta Gati. Wararkan kala duwan ee ka soo baxay mas-uuliyiinta ayaa waxay noqdeen qaar khalkhal iyo jahwareer ku ridan shacabka Soomaaliland. Sidaas oo kalena bulshada ku dhaqan Soomaaliland ayaa isweydiinaya su-aal ah wasaaradda beeraha iyo hay'adda aafooyinka midka xaqa u leh inay bulshada gaarsiiyaan wararka ku saabsan duufaanada dabaylaha iyo wixii la mid ah. Hase yeeshee ilaa iyo haatan jawaab waafiyo ma hayaan bulshadu su-aashaasi. Abdirasaq Maxamed, Karanta Soomaali TV, Hargeysa.